wiilkan yar waxa uu ahaa geesi kaasoo ku dhex noolaa duurjoogta alla muxuu wiilkan geesi yahay maanta muuqaalkeena waxaan ku sharci doonaa filim aad u xiiso badan kaasoo lagu magacaabo The Jungle Book waxa uuna soo baxay sannadii 2016 waxa uu ku bilaabanayaa filimkeena maanta wiil yar kaasoo lagu magacaabo Mowgli waxa uuna dhacalarayaa kaynta waxaana ceersanaya shabeel madow kaasoo lagu magacaabo Maghera balse ugu dambeyntii waxa uu ka daba yimid wiilkii isagoo soo weeraray laakiin wiilkii waxa uu la saaxiibay shabeelkii madowaa iyo qaar ka mid ah yeyda mid ka mid ah yeydaasna waxaa lagu magacaabaa Rooshka waana yeydii uu la soo koray yaraantiisa waxayna midahaas ka dhigan tahay in yeydaani ay tahay hooyadiisa oo kale waxa uuna fahmay wiilkan yar nolosha yeydaani uu la soo koray waxa uuna markaan la socdaa shabeelkii madowaa ee saaxiibkiisa ahaa inkastoo markaan la gaaray waqtiga xagaaga oo meel walba ay biyaha ka sii dhamaanayaan xayawaankii ku noolaa kaynta ayaa waxay go'aansanayaan inay soo cabaan biyihii ugu dambeeyay kuwaasi oo ku jiray webiyajiinkiisa waxaana meeshaas isugu yimid dhammaan xayawaanadii ku dhaqnaa kaynta sidoo kalena waxaa meeshaas yimid wiilkii yaraa ee Mowgli iyo hooyadiisii yeyda ahayd waxaan u sheegtay yeydii inuu biyaha cabo balse uusan u dhaqmin sidii bilaadamka oo kale waxa uuna bilaabayaa inuu cabo biyihii isagoo dalsanaya xayawaanadii halkaasi joogayna way la yaabin yihiin bilaadamkani ku dhex jira xayawaanada waxaana goobtaas yimid shabeelkii midoobaa kaasoo ay saaxiib ahayeen wiilkii yaraa intaas kadib xayawaanadii dhammaantooda way aamuseen waxaana goobtaasi yimid shabeel kaasoo lagu magacaabay jiri Sheer Khan waxa uuna soo galayaa goobtii biyaha xayawaanadii kalena waxay dareemayaan cabsi badan maxaa yeelay shabeelkani Sheer Khan waa mid laga baqo asaga waxa uuna arkayaa wiilkii yaraa ee Mowgli dabadeed hogaamiyeyda ayaa waxa ay tiri wiilkani wuxuu ka mid yahay dadkeena laakiin Sheer Khan waxa uu leeyahay roob ayaa dii doona biilaantana waa laga bixi doonaa waxaana meeshaas ka dhalan doona midnimada xayawaanada markaasna waxaan cuni doonaa cunugaani bilaadamka ah inkastoo oo wiilkii yaraa uu aad u cabsanay waqtigaasi intaas kadib waa uu baxayaa shabeelkii Sheer Khan ahaa waxa uuna baxayaa isagoo u degay dhammaan xayawaanadii halkaasi ku noolaa hadda yeydii waxay u walwalaysaa wiilkeedii ay soo korsatay ee Mowgli ahaa waqtigana waxa uu noqonayaa mid barwaaqo ah waxaana da'aya roob tiro badan balse waxaa dhacay shir weyn oo ayaydu isugu yimaadeen sababtoo ah waxay ogeyeen inaysan sii haysan karin wiilkii Mowgli ahaa maadaama aysan shabeelkii Sheer Khan iska celin karin hadii ay wiilkan sii haystaana waxa cadawgooda noqon doona shabeelkii Sheer Khan ahaa balse wiilkii Mowgli asiga ma rabo inuu qatar geliyo saaxiibadiisii yeyda ahaa waxa uuna u tagayaa yeydii waxa uuna ku yiri meeshaan waan isiga tagayaa laakiin Baghera ayaa sidoo kale halkaas ku sugnaa waxa uuna yiri miyay u roonaan doontaa inuu Mowgli halkaan ka baxo Baghera waxa uu yiri waxaan aqaanaa tuulo ay degan yihiin dad bini'aadam ah waxaana Mowgli geyn doonaa halkaas hooyadii soo kirisay Mowgli taasoo ka mid ah yeydii waxay tiri ma ogolaanayo in Mowgli leego fogeeyo aniga hooyo waa hooyo xayawaan baha ahaatee Mowgli waxa uu hooyadiisa ku qancinayaa inuu baxo asaga balse waxa uu wiilkii isiga tagayaa meeshaas isagoo soo raacaya saaxiibkiisii Baghera ahaa waxaan ugu dambeyntii soo gaarayaan beer caws badan oo ay dhoobin yihiin loogisi tiro badan Baghera waxa uu dareemayaa inay halkaani khatar ka jirto waxa uuna u sheegayaa Mowgli inuu u cararo dhanka iftiinka kahor intuusan waxba fahansiirin wiilkii Mowgli ah waxaa soo weeraray shabeelkii Sheer Khan ahaa Baghera waxa uu la dagaalamayaa shabeelkii Sheer Khan ahaa wiilkii yaraa ee Mowgli waxa uu bilaabayaa inuu halkaasi ka cararo Sheer Khan waxa uu ahaa mid awood badan Baghera ma ahan mid iska celin kara Sheer Khan waxa uuna ka adkaanayaa Baghera kadibna waxa uu soo ceersanayaa wiilkii yaraa ee Mowgli markii uu dhawaado inuu qabto wiilkii waxaa ku dhacay loogisi wiilkii yaraana wuxuu isku tuuriyaa buur dheer balse waxaa buurtii dhinaca kale ka soo daadanaya loogisidii maxaa yeelay waxay ka baqayaan Sheer Khan waxa uuna dhex cararayaa loogisidii mid ka mid ah loogisidii ayuu geeska qabsanaya waxa uuna halkaas ugu badbaadiyaa shabeelkii Sheer Khan ahaa hadda Sheer Khan waxa uu imaanayaa halkii ay ku noolaayeen yeydii waxa uuna u sheegayaa inuu ka baxsaday wiilkii yaraa ee Mowgli Sheer Khan waxa uu ku leeyahay yeydii tani waa qaladkiina inaad isiin waysaan cunugii bilaadamka ahaa kadibna waxaa la dagaalamaysa hogaamiyihii yeyda balse wuxuu ka tuuriyaa buur dheer halka yeydii kale ay ka cabsanayaan Sheer Khan waxa uu markaan qabsanayaa deegaankoodii Mowgli waa kana waxa uuna wali dul jiifaa loogisidii markii uu soo kacana waxa uu isla markiiba arkayaa biyo kor ka soo socda kuwaasi oo qatartooda wata waxa uuna isku tuuriyaa loogisidii waxa uuna ku dhex dhacayaa biyihii isagoo dabaalanaya waxa uuna soo raacayaa geed daadaya biyaha dhexdooda balse ugu dambeyntii waxa uu soo gaarayaa kayntii dhexdeeda taasoo mugdi ahayd maadaama waddanka oo barwaaqo ahaa waxa uuna xoogaa dareemayaa gaajo waxa uuna arkayaa miro geed ka soo laalaada waxa uuna isku dayayaa inuu soo goosto mirahaasi waxa uuna fuuliyaa geedkii waxa uuna soo goosanayaa mirihii waxa uuna dhiganayaa agtiisa balse waxaa ka dafaya daanyeero waxa uuna soo daba cararayaa daanyeeradii isagoo soo galiya keen mugdi ah oo laga cabsanaya waxa uuna halkaasi ku arkayaa mas weyn badan isagoo maskii aad uga cabsanaya maskiina waxa uu soo aadayaa dhankiisa
بلس أسقى واحد وصوح سوسنية أبيسة بلس أبيسة واحد وقت جاسح بعسنا السجوير وحن عرسنا يشبه الكشر خانها وحونا أبيه مل فريسن ياويل كيس أسقى عند دب قوتا بلس أبيه واحد وسكدي يا إنه كارت الكشر خان أو نبض بادي ويل كيسة لكن شرخان واحد وعني أبيسة بس شبه الكاس شرخان وعاد ويسكو وعاد كاسو دلي أبيسة وحن هالكاس هو إيمان يشبه الكيس حب كيسها بجهرة حد ابن واحد أوجين يا يدي أول سكر يا سجى مركان ويل كي يرى موجلي واحد وسكدو دوب يا مسكي وحون الدنيا مركان إنه عنا مسكاني ويل كي يرى واحد ودريم يا عبسي بدن بلس مركي ود معينو عنا ويلكي وحا ميشا سي ميد حيوان بلس حيوان كي ايالد غالامي مسكي اسو ويلكي كعليي وحونا ميلكين يا ويلكي يرا اسو مير دبولان مركي وصوتو سمو قلي آده يو قيلان يا اسو كعبسني حيوان كي بلس حيوان كان مقعيس وحاوها بلو بلو وحاو كله يهي ويلكي يرا وحان بدبادي نولش هذا بلس تا بدل كيدا وانا دعاو سانيغانا محايري وحاو ربا انو هلو مرب wiilki yara waxa isku diyaarin yaa inuu caawiyo oo uu gudabaalkiisa waxayna imaayaan goobtii shinida waxa wana wiilki yara fooliya boorti dheereed isagoo xiro ku fooliya waxa wana soo radiya xoobkii malabka buluwa oo faraxsan yahay markii uu malabkii ka dhargay isaga waxa wana wiilki ka codsanaya inuu asaga halkaan la joogo balse moogili waxa uu leeyahay waxaan rabaa meel ay bilaadamka joogan bal adiga ka waran hadii ay hadli lahaayeen xayawaanka kuna fahmi lahaayeen malaga yaaba inaad kula noolaan lahayd keynta nagulu wada qayb toose ee faalada waa ayna soo baxeen markaana waxay bilaabeen inay wada sheekeystaan waxayna bilaabeen inay waqti dheer wada qaataan iyagoo xitaa urursanaya malab badan maadaama buluu uu jecel yahay malabka waxayna noqdeen saaxiibo wanaagsan balse buluu waxa uu geyn yahay wiilki yaraa meesha ay ka muuqatay tuulidii ay deganaayeen bilaadamka buluu waxa uu ku qanacsan yahay saaxiibkiisa cusub ee mowgeli iyagoo iska baashaalaya waxa halkaas imid shabeelkii madoobaa ee bagheera waxa uuna ku leeyahay shabeelkii madoobaa waxaan ka codsan lahaa inaad halkan isiga tagto maxaa yeelay waxa kugu soo wajahan halis badan laakiin mowgeli waxa uu isku duubayaa saaxiibkiisii markii uu arko asaga maadaama uu aad u xiisay isaga kadibna saaxiibkiisa waxa uu kaxeynayaa god uu malabka ku aruuriyey bagheera waa uu ka caroonayaa isagoo ku yiri horey ayaan kaaga mamnuucay inaad ku noolaato nolosha bilaadamka adigoo ku noolkeynta beri subaxna waan bixi doonaa waxaan aadi doonaa tuulada ay dadka ku nool yihiin kadibna waxaa la gaaray habeenkii waxayna bilaabeen inay seexdaan wiilkii yaraa ee mowgeli waa uu soo toosayaa markii uu qof walba hurdo waxa uuna arkayaa maroodiyaal uu cunug ugu dhex dhacay bohol waxa uuna soo qaatay xarag si uu caawiyo maroodiyaashaani waxa uuna cunugii ugu soo bixinayaa godkii bagheera iyo bulu ayaa sidoo kale halkaas ku sugnaa iyagoo arkaya sida ugu kaalmeynaya maroodiyaasha wayna soo baxeen halka bagheera uu sheegayo bulu in wiilkan yar oo uu harsanayo sheerqaan balse sheerqaan uu soo afjaray ama uu dilay hoggaamiyeyda waartiis xigtana ay tahay wiilkan yar ee mowgeli ah waa uuna soo baxay bulu isagoo u yimid wiilkii yaraa ee mowgeli waxa uuna ku yiri matiid saaxiibkayga maxaa yeelay waxaan saaxiibkaaga dhigtay oo keliya inaad malab ii soo ururiso waxa uu rabaa buluu inuu badbaadiyo wiilkan yar naftiisa waxa uuna ogyahay inuusan ka badbaadi karin shabeelkii sheerkhaanaha kadibna mowgeli geed ayuu ku fariisanayaa laakiin daayeer ayaa foodeynaya waxaana kaxaysanaya daanyeero badan buluu iyo bagheera waxay bilaabayaan inay raacdeystaan ama ceyrsadaan laakiin ugu dambeyntii daayeeradii waxay geynayaan buur dheer maadaama ay jirtay qalcaddii ama boqortooyadii uu ku sugnaa boqorkooda boqorkii daanyeerka ahaa markii uu arko mowgeli waxa uu weydiinayaa ubaxa cas waxa uuna ku leeyahay ma garanaysaa sida loo soo saaro ubaxa cas ubaxa cas waxaa laga helaa awood buuxda waxa uuna ku leeyahay si ubaxaasi si aan awood buuxda u yeesho mowgeli waxa uu ku yiri ma garanayo ubaxaasi cas aad sheegayso adiga bagheera iyo buluu ayaa sidoo kale halkaasi imaanaya buluu waxa uu imaanayaa meeshii ay dhoobnaayeen daayeerada bagheera waxa uu tilmaamayaa wiilka yara ee mowgeli inuu halkaasi ka caaro markaana mowgeli iyo bagheera meeshaasi way ka cararayaan balse waxaa arkaya u jeediyay daayeerkii isagoo ka soo dabacalaraya waxayna isku dayaan inay ka baxsadaan daayeerkaana weyniga badan boqorkii daayeerka ayaa ugu dambeyntii ka dabiyeed mowgeli boqorkii daayeerka ayaa waxa uu ku yiri wiilka yara sheerqaan waxa uu soo afjaray hoggaamiyeyda weliba adiga daraadaada haddana sidoo kale waa ku dhammayn doonaa anigana aniga haddaad i taageerto waxaan kaa badbaadin doonaa sheerkhaan wiilkii yaraa ee mowgeli markuu arrintaasi maqlo waa uu xanaaqayaa waxa uuna ku leeyahay boqorkii daanyeerka ahaa mar kale ayaan u laaban doonaa dadkayga boqorkii daanyeerka markuu arrintaasi maqlo waxa uu soo duminayaa godkii isagoo soo ceyrsanaya wiilkii yaraa balse wiilkii yaraa ee mowgeli waxa uu isku tuuriyaa qalcaddii halka boqorkii daanyeerka ay ku soo dumayso dhismaha qalcaddii maxaa yeelay waxaa burburiya dhammaan qalcaddii mowgeli waxa uu saaxiibadiisa ku yiri beenaaliyaa ayaa tihiin beenna waad ii sheegteen kadibna waxa uu aadayaa tuuladii ay dadka ku noolaayeen markii uu tuuladii yimaado waxa uu arkayaa dadkii oo dab shidanaya waxa uuna u dhudhuumanayaa dadkii laakiin waxa uu halkaasi ka soo qaadanayaa dab
waxaan ku soo laabanayaa keentii balse dhibcaha dabka ayaa waxay ku dhacayaan cooskii aan gagnaa waxaana meeshaas ka shidmi doona dab wiilka yaraa ee Mowgli waxa uu soo gaaray asxaabtiisa waxaan halkaas ku sugnaa shabeelkii Sharqaanna iyo yeydii asaga soo korisay waxa uu u sheegay Sharqaan maanta inay tahay maanta adduunka ugu dambeysay waxa uu ku leeyahay isagoo si wata hadalkiisa waa maxay dabkaani aad wadato ma ahan dabkaani ma dhigi ka celin kara aniga Mowgli ayaa gadgadaal u fiirinaya keentii isagoo ogaanaya inay dhamaan gubanayso keentii Mowgli waxa uu tooriyay dabkii uu watay waxa uu ku ridayaa biyo ka agdhowaa waxa uu ku yiri isagoo la hadlaya Sharqaan aniga ma ahay bil aadam sidoo kale hadda waxaan dhahayay Sharqaan waxa uu ku leeyahay hadda ma jirto cid iga ka badbaadin karto waxa uu xaqiisa soo aadiyaa wiilkii yaraa xayawaanadii waxay weerar ku soo qaadiyaan Sharqaan si ay ugu badbaadiyaan wiilkaani Mowgli ah Mowgli isagoo jaaniskaas ka faa'iideysanay waa uu cararayaa waxa uu cararayaa dhankii geentii gubatay waxa uu xir ka sameysanayaa laamaha geedaha ah dhanka kale Sharqaan waxa uu ka soo wada adkaanayaa dhamaan xayawaanadii waxa uu wada dambeeytii ka dib yimaadiyaa wiilkii yaraa ee Mowgli Mowgli waxa uu fuuliyaa laamaha geedaha Sharqaan isagana waa uu ka soo daba fuuliyaa Mowgli si bareer ayaa waxa uu sii fuuliyaa laamaha geedaha isagoo wata xirigiisa Sharqaan ayaa isagana ka soo daba boodiyaa balse waxaa la jabiyay salaantii culayskiisa awgiisa Sharqaan waxa uu ku dhacayaa dabkii Mowgli waa uu badbaadiyaa isagoo kaashan iyo xirgi uu sameystay Sharqaan ayaa sidoo kale dhaawac soo gaarsiiyay xayawaanadii la safnaa Mowgli waxayna ka walwalsiin xayawaanadii wiilkii yaraa ee Mowgli kadibna waxay ogaadeen in Mowgli uu nool yahay oo uu soo noqday isagoo dul fadhiya maroodiga kadibna waxay dabkii ku soo fureen biyo si ay u damiyaan igoo kaashanaya maroodiyaasha sababtu waa biyaha durdurka waxay u guuriyaan dhinaca keynta dabkii ka kacay keyntana hadda waa la damiyay sidoo kalena keynta waa la badbaadiyay wiilkii yaraa ee Mowgli kaliyiisa ma uusan badbaadin balse waxaa badbaadiyay xayawaanadii oo dhan Mowgli waxa uu ka argutay shabeelkii Sharqaan maadaama uu dilay aabihiisa hooyadiisii lagu magacaabay Rooshka waxay noqotay hoggaamiye cusub ee yeyda waa kana Mowgli waxa uuna dhex wareegayaa keynta hadda waxa uu ku noolaan doonaa nolol xur ah waxaana halkaas la joogaa Bulu iyo asxaabtiisa waxaana halkaas nooga dhamaaday filimkii run ahaantii maanta muuqaalkeena waxa uu mid aad u xiiso badan intaan muuqaalkaani madkii xiiso badan kulmi doono sidaas iyo nabadiino.